بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ولا لها كلمة يربع ربعين سو جيديو وحل يابلي إنا لله وإنا إليه راجعون. إن هو يوينكا عرورتا إدباشا شنكا إتابتي وهذا الكو أكور راجيو وهذا الكو كسو داهيو وكريستو دا koristooda iyo waxa aad ogaataa walaalayaal sidii martay reerkooga iyo caruurta ay ku dhex kori lahaayeen iyo hooyadood iyo iskuulkooga iyo waxbarashadooda caruurtaas waxa aad ogaatiin walaalayaal walaalihii isoo wacay oo martay noo sheegay inay caruurta ay xanuunsanayaan ha u badnaadaan inama toban caruur ama toban reer markay soo wacaan toddoba sideed waa wiilal weeyaan waxaa xanuunsanayo oo xanuunka dabeesha jinka dalkiina waa taqaanaan xero markaas may gaarin inay soo ururiyaan oo meel ku qoraan intaayo caruur yaa xanuunsanaysa intaayo caruur yaa la soo baaray oo dalkeenii xero markaas ma gaarin weli nacam laakiin marka yurubta la joogo iyo dhulkan la joogo galbeed saad ula socotaan way soo baareen oo wax kasta buug baa la qoraa oo kombyuutarka ayaa la geliyaa marka axbaabi fillah ikhwaani fi lcaqiida waxay u badan yihiin wiilal bay u badan yihiin waxay xanuunka ka bilaabmaa laba sano iyo badh ilaa saddex sano afar sano meelaha shan sano ayaa lagu gartaa inuu qofkan uu iska xanuunsanayo ay ku sheegaan xanuunka dabeesha autismka marka waxaa maanta aan rabaa inaan inii sheego dhakhtarada marka halkan la keeno ee la geeyo caruurtaas dhakhtarku waxay doonaan ha ka qaadaan ma garanayaan dawadiisii oo waxay dhahayaan gurigaaga iskala teg qur-aankaagii iyo dhaqankaagii iyo dawooyinkiina ayaa iskaga daweysanaysaa saasay dhahaan moogta walaalahan u sheegayaa maaragtay afrika jooga iyo dalkeenii yacnii ha isku soo cadabina inaad halkan keetaan oo lacag iyo kharash iyo viisa aad maaragtay ku bixisaan taas waa mid oo kuwii halkan joogay yaa waxba ku haynoo dhakhtaradii saa u soo celiyeen ta labaad waxaan rabaa iminka kelmaddeeda inaan ka faa'iidaysto inaa lilaah wa inaa ilaahi raajicuun markaan baaray oo xanuunkan hoyooyinkaaan dhegaysanay walaalayaal subxaanallah waad yaabi doontaan inikana waad maaragtay waad qiyaasi doontaan caruurtan inamada hadday u badan yihiin intooda badan waxaa la dhahaa magacdooda inamadaas maxamed ka warrama maxamed rasuulullah maxamed almustafa ibnu cabdullah magacii rasuulka sala allahu calayhi wasalam ayay wada haystaan caruurtaana way wada xanuunsanaysaa waxay u badan yihiin lixdan boqolkii inay wataan magacooga kulligooga maxamed inuu jinku neceb yahay maxamed ma arkaysaan walaalayaal sheedaanku imisa hooyaa iminka i maqlaysa oo inankeeda la dhahda maxamed oo xanuunkaa dabeesha ku dhacay iyo soddon boqolkii hooyooyinkaas caruurta waxaa la dhahaa magacdoodii magacdii ambiyada ayay wataan nebi zakariya oo kale ilyaas calayhi salaam oo kale suleymaan oo kale magacda ambiyada ka fiiri ha arrinkaasaan soo ogaaday ikhwaani fillah aan la kulmay hooyada ila soo hadashaba magaca maama umu maxamed magaca maama umu maxamed imise jir weeyaan saddex sano waa imise jir waa shan sano waa imise jir waa toddoba sano umu maxamed umu maxamed ilaahay noo caafiyo caruurteenna insha allah iyo xanuunka taabta dabeesha daweysta insha allah oo walaalayaal qur-aanka saarta oo boqol iyo afar tobanka ruqyada hadna lagu akhriyo oo dawooyinka cilaajka autismka insha allah u bilaaba oo insha allah taxliisha u bilaaba oo jinka guriga ka eriya caruurtaas way nii caafimaadaysaa insha allah haddaad u baahan tahay talo iyo waanana waad nala soo xiriiri kartaa insha allah assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu videoga shargare ducaha kuu noqoto dembidhaafa kuu noqoto commentkaagana kusoo qor meesha إن شاء الله خير بني رجيني السلام عليكم ورحمة الله